haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada canansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kombayl ku furo daawarkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere oo si weyn ugu jabay xildhibaanadii lasoo doortay ee galmudug islamarkaasina wixii ay lixda bilood ee lasoo dhaafay dhoodhoobayeen ayaa iminka lix bacaad lagu laysa noqday islamarkaasina xildhibaanadii soo baxay ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen 70% inay noqdaan mucaaradka sidoo kale waxaa ugu badan xisbiga wadajir oo cabdiraxmaan cabdishakuur hogaamiye iyo sidoo kale UBD oo hogaamiye xasan sheekh maxamuud ayaa kasoo baxay xildhibaanada ugu badan taasi oo wadna qabad ku noqotay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre oo filayay in xildhibaano ayga daabacsan ay kasoo baxaan islamarkaasina galmudug ayaga ay lahadaan gacantana ay ku hayaan oo xildhibaanada waaweynka ah ee federaalka soomaaliya markii loo baahdo ay soo doortaan dad halkaasi ayga taageersan si kastaba ahaatee doorashadii maanta waa ay ku jabeen nabad iyo nolol haddaba qiimeyntii la sameeyey liiskii xildhibaanada oo aysan filayn xukuumadda soomaaliya ayaa kasoo baxay baarlamaanka cusub ee galmudug islamarkaasina madaxa gacnaha wada saarta farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre inkastoo ay jiraan tiro magacyo ah oo markii lasoo gudbiyey kadib ay dowladda ku bedeshay dad kale si ay sheegeen beelaha qaar oo haddana inta badan xildhibaanada la shaaciyey ayaa ah kuwa aan ku aragti ahayn dowladda soomaaliya islamarkaasina si weyn uga soo horjeeda madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ilo wareedyo ku dhow filla soomaaliya ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in ka badan 70% xildhibaanada soo galay baarlamaanka galmudug cusub ee maanta lagu dhawaaqay ay yihiin kuwa taageersan xisbiyada mucaaradka islamarkaasina si weyn u taageersan ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud iyo cabdiraxmaan cabdishakuur xildhibaanadaasi badankood ayaa taageersan xisbiyada wadajir iyo UBD oo hogaamiye xasan sheekh maxamuud oo doorashada madaxweynaha ku galaya laba ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad kuwaas oo kale ah kamaal kuutaale oo ka socda dhanka iyo wadajir oo hogaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur iyo cabdiraxmaan odawaa uu wato xasan sheekh maxamuud islamarkaasina u tartamaya xilka madaxtinimada halka nabad iyo nolol ay wataan mid kale dowladda soomaaliya ayaa muddo dadaal ugu jirtay inay xaqiijiso in xildhibaanada taageersan ay kusoo baxaan baarlamaanka galmudug hase yeeshee dadaaladaasi ayaa u muuqda kuwo aan guulaysan oo lix bacaad lagu nasay ay noqdaan xitaa haddii ay dowladda bedesho saxiixayaashii saxda ahaa ee galmudug qaarkood ma aysan u suurogelin inay hesho xildhibaano ayada daabacsan islamarkaasina ay hesho inta ugu badan 80% hase yeeshee arrintaasi ayaa waxay noqotay laf kala jabtay lama yaqaano sida ay arrintani ku dhacday balse tuhunka ugu badan ayaa ka jira in qaar ka mid a xubnaha guddiga farsamada galmudug oo dowladda ay u haysatay inay ku aragti yihiin ayaa ahaayeen kuwa si hoose ula shaqaynayay xisbiyada mucaaradka islamarkaasina gebi ahaanba kasoo horjeestay arrimaha ay rabaan farmaajo iyo khayre xubnahaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha galmudug oo caro hore u qabay dowladda ayaa la rumaysan yahay inay ka shaqeeyeen soo bixitaanka xildhibaano badan oo aan ku aragti ahayn dowladda soomaaliya islamarkaasina sida ay ku guulaysteen sargaal sare oo ka tirsan filla soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa yidhi haddii dowladda aysan tallaabooyin kala qaadin natiijo wanaagsan kama soo socoto galmudug ayuu yidhi soo bixitaanka xildhibaanada mucaaradka ah ayaa macnaheedu ahayn si kastaba in musharax aan taageersanayn dowladda loo dooran doono madaxweynaha galmudug dowladda ayaa weli haysata awood dhaqaale oo musharaxiinta mucaaradka ah aysan u babacdhigi karin taasi oo ay u adeegsan karto in xildhibaanada mucaaradka ah ay iibsato si ay u doorato musharax ayada wadato madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ayaa macquul ah inay malaayiin doolar ay ku iibsadaan xildhibaanada kasoo horjeeda iminka kusoo baxay galmudug taas oo ay rabaan inay malaayiin doolar ay ku bixiyaan kadibna ay doortaan ninka ayga wataan waa macquul ayaa laleeyahay inay iibsadaan xildhibaanada mucaaradka laakiin ma dhici doonto waa xildhibo mucaarada islamarkaasina aan ogolaanaynin hantidii qaranka in lagu iibsado dowladda ayaa la rumaysan yahay inay xilli dambe ka war heshay in xildhibaanada mucaaradka ah ay ka buuxaan liiska baarlamaanka cusub ee galmudug hase yeeshee waxay qaadatay inaysan faro gelin sabab la xiriira in hanaanka galmudug uu sii dheeraado darteed iyo ka fogaanshaha khilaaf iyo xiisad hor leh taasi ay imanka ee iska dhaaftay haddii madaxweynaha cusub ee galmudug uu kasoo baxo mucaaradka waxaa noqon doontaa waqti dadaal iyo dhaqaale badan ay ku lumisay dowladda soomaaliya oo sababtay ay xaaf u riday oo ahayd inay hesho musharax ku aragti ah islamarkaasina ayaga la shaqeeyo si kastaba ha ahaatee isku soo wada duubo nabad iyo nolol ayaa halkaasi dhabarka ugu jabtay islamarkaasina dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay siday rabteenna waxa u dhici waayeen oo waxaa soo baxay xildhibaano mucaarada islamarkaasina laga yaabay inay doortaan
madaxweyne kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay ee ciidamada Mareykanka lagu eegayo isla markaasina waqti gaaban qabtay, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Adil Cabdul Mahdi ayaa maanta sheegay inuu xubhayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo weydiistay inuu waqti u soo diro Ciraaq si ay u diyaariyaan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee dalkiisa isla markaasina gebi ahaanba aan hal qof lagu arkin ciidamada Mareykanka. sharci dejiyaasha Ciraaq ayaa axaddii meel mariyay qaraar ciidamada Mareykanka looga saaray dalka kadib markii diyaaradda droneska ee Mareykanka ah ay dishay jeneraal sare oo reer Iiraan ah oo lagu magacaabo Qaasim Suleymaani. wadahadallo uu Cabdul Mahdi telefoonka kula yeeshay Mike Pompeo ayuu ku sheegay in dalkiisa ku soo horjeedo labada xadgudub ee lagu sameeyey madax bannaanida isaga oo ula jeedo weerarkii Mareykanka iyo kantaaladii ay ku arguteen Iiraan. Iiraan ayaa waxay doonaysaa inay ilaaliso xiriirka wanaagsan ee la leedahay dalalka dariska la ah iyo beesha caalamka, waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. qiyaastii 5,200 askari oo Mareykan ah ayaa ku sugan dalkaasi Ciraaq. qaraarkan baarlamaanka Ciraaq ee lagu eryayo ciidamada Mareykanka ayaa ahayn mid ay qasab tahay in la fuliyo, hase yeeshee Cabdul Mahdi oo ah ninka leh amarka lagu saarayo ciidamada Mareykanka ayaa aad u taageersan qorshaha sababtoo ah isaga ayaa wax ka diyaariyey qaraarkaasi. Cabdul Mahdi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Mareykanka iyo diyaaradihii droneska ee lagu dilay Suleymaani ay dalka soo galeen iyaga oo aan ogolaansho ka haysanin dowladda Ciraaq. Cabdul Mahdi oo shiica ah ayaa aad ugu dhow dowladda Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee shiicada ah ee ka jira dalkaasi Ciraaq. si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay dowladda Donald Trump in arrintaasi gebi ahaanba ay ka farabaxaan ay meesha iskaga dheeraan. dhinaca kale, madaxtooyada oo faahfaahisay booqashadii madaxweyne farmaajo Asmara isla markaasina qodobo xasaasi kasoo baxay. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa dalkaasi mudane Asaseys Afowarki. madaxweyne Farmaajo oo casumaad rasmi ah ka helay oo qaadanaya muddo 2 maalmood ah ku jooga magaalada Asmara ayaa wadahadallada uu la leeyahay madaxweyne Afowarki ku lafaguri doona sidii loo dardargelin lahaa dhismaha hanaanka iskaashiga diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqyada, waxaa la yidhi dhaqan dhaqaale oo labada dal ka soo baxa madaxdu isku afgarteen bartamihii sanadkii 2018. labada madaxweyne oo kulan saacado socdo ku qaatay madaxtooyada Asmara ayaa iska xog wareystay dadaalada wadajirka ah ee labada dal ay ku xoojinayeen xiriirkooda walaaltinimo iyo xaaladda ugu dambeeyey ee la xiriira xasiloonida amni, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee geeska ee gobolka, ayaa lagu yiri. madaxweyne Afowarki ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu helinayay aqbalaadda martiqaadka uu u fidiyey isagoona tilmaamay in isdhaafsiga booqashooyinka heer madaxweyne ee Soomaaliya ee Eritrea ay adkaysay kalsoonida iyo wax wada qaybsiga labada dal, ayaa layidhi. dhankiisa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka Eritrea soo dhaweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ee ay ku maamuseen isaga iyo wafdigiisi. si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa lasoo saari doonaa war saxaafadeedka ay ku heshiiyeen isla markaasina bannaanka lasoo dhigi doonaa. madaxweyne Farmaajo ayaa ah booqashooyin oo isdaba joog ah oo kaga baxayo dalka isla markaasina wadamada dariska ku aadaya. halkaa naga daawanaysaa waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo daawo bixinada xiga.